مسؤولينتا ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay casharaf u sameeyeen sanatarada cusub ee lagu doortay magaalada Niger oo dowlad goboleedka Hirshabeelle u matalaya baarlamaanka cusub ee u yeelanaya dalka Soomaaliya. Xafladda ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin iyo weliba barbaarta gaashaaman. Waxa ayna xafladdu u dhacday sida tan. kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan iyo Khadiija Maxamed Diiri oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay hambalyo ku aadan xafladdaasi u direen sanatarada cusub ee lagu soo gootinayay xafladdaasi. وأنا أحدث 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 وأنا madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusable iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay dardaaran u jeediyeen sanatarada cusub ee inay u shaqeeyaan shacabkooda. حمد أوكر حسن حمد الله تلفيشك عالمي سومان نيوز جوهر.